وكما هرشاد جبرا أطورهانا مقعيسة وهرشاد بركاش جبرا أطورهانا وحو دشي سنة كمركو أها تضوي طوان كمي كون سغال بقول سديتن يوسد حذي أكتر كان حرفدي سواجلاء أطورهان waxa uu ku dhashtay magaalada lagu magacaabo Gondanama Heshtara ee dalka India. Atoorahan aabihiisa waxa lagu magacaabaa Barkash Jabra. Hooyadiisana waxa lagu magacaabaa Reeqa Jabra. Atoorahan waxa la dhalatay laba gabdhood oo kala ah Monica Jabra iyo Harsha Jabra. Atoorahan dhanka waxbarashadiisa hadaan eegno wuxuu wax ku soo bartay college-ka lagu magacaabo Best Modern oo ku yaala magaalada Maheshtara ee dalka India. Aktarkan wili wax lamaana ah ma yeelan. Aktarkan ayaa saaxiib la ah gabar lagu magacaabo Sirti Jaha. Aktarkan ayaa jacayl weyn u qaaday gabadha lagu magacaabo ee jilaayga ah ee Jennifer Wingard. Aktaradan oo ah aktarad musalsalo fara badan keentay oo shaashadaha bulshada si weyn ugu soo muuqatay. Aktarkan ayaa xirfadiisa jilaaynimo bilaabay 2006 aktarkaana wuxuu keenay musalsalo fara badan musalsaladaas oo ay ka mid yihiin musalsalka lagu magacaabo Hamsafar iyo musalsalka lagu magacaabo Tereliye oo Soomaalida ay u yaqaanaan adiga dartaa musalsalkaas oo dhanka Soomaalida xiiso fara badan ku reebay musalsalkaas ayaa shirkad ahaan waxa soo saartay Soomaaligiisa shirkadda lagu magacaabo Safi Films iyo musalsalka lagu magacaabo Beebanaa ee Soomaalidu u yaqaanaan Hadlaan musalsalkaas oo atriisha ay ka ahayd aktarada lagu magacaabo Jennifer Wingard musalsalka Hamsafar oo qiiso weyn lahaa musalsalkaas oo dunida dhan gilgilay musalsalkaas oo Soomaalida ku reebay waxaan caadi ahayn waa musalsal qiimo leh asxaabta waxaan idin leenahay sida iyo nabadgelyo